waxaan moodayay sida boodhka ku xadhan xafiis gobol laakiin maan moodayn inuu yahay xafiis dadka loogu abtiriyo umiwaxaan ku moodayey nin bulshada u shaqeeya laakiin maanta waxaad ii caddaatay inaad tahay caaqil maalmahan hadallo kaloo socday baa jira waxaa jirahadalldha ugaas baa la celiye kanbaalaceliye ugaaska ciddii celisay addeyo tobanka noofembar sanduuqay ka muuqandoonta knmaanta sboortigii ayaa la siyaasadayn doonaa اسمان لهين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما أنتي تاريخ ذو تهاي لبيه طبعا كي بشي لحد لبكون يا فري الله بعثن مالين أربعة أيا واحد عضي أرين أرجع حل رنتي إن أنا جوا أهم جع جوا عبسلان داير عرب أهنا حوك هيا حرير كوبيد دعك تيا جبل كأفضل أيا ساكا حفيز كجبل حولش قوي تجي رنتي waxaan moodayay sida boodhka ku xadhan xafiis gobol laakiin maan moodayn inuu yahay xafiis dadka loogu abtiriyo badrosaabka gobolka awdal oo caaqila caaqilka meesha fadhiya labaan kugu hayna xil waxaa layidhi saddex baa u daran d atkaad ka urursato kuna aarsato kuna amar taaglayso hore waxaan kaaga hayna inaad wax ku urursato waxaa kaloo ku xigta inaad maa aad ku aarsato oo qof walba oo fikirkiisa saliimkaa abir ad may ku xidho ti ugu darnayd baadsaakana raaciso inaad ku amartaglsaaka aniga iyo gudoomiyaha xidiidka gobolka awda liibaan maxamuud ybaal ayaa xafiiska tagni waxaanahay ogeyihii gobolka waxaan xaquleha wax walbaobort inaan ogaado waxa dhacday inuu inanyar oo xafiika baasaabka jog ghayna warcad igu idhaahdo ma geli kartid xafiiska dabadeeta markaan weydiiyey war hawlo sboorti baa laga hadlaya aq baanulea inaan ogaad w meeaasia dhacawxgu ii xaquma lihiid inaad gasho runtiiarinkameesa yaalay oo ahaa koobkii degmooyinka gobolka awdal oo maalmahan aynu qabanayn waxaadogtihiin garoonkii goba awdalinuu cadilanyah wasiiradu iyo barasaabku inay balaqaad sameyen taasimarkay ku ashifmean ayaa waxa la bilaabay in dhallinyaradu si ayna ugu kicinna lagu idhaahdo jiheeya tii aanku jihaynan layidhi koobka degmooyinka qabtana saak markaan meeshii u tegnay waxa dhacday innaloo kala abtiriyo oo la yidhaahdo saddex nin oo isku beela oo ilmo adeera shirayo arinkaasi ka hadlaya xaafada xaaslayda oo la rabay in lagu soo daro maxadegmooyinka xaq bou leedahay anaa ka soo jeeda wax walboo wanaaga anaagu ogol laakiin waxa weyaan

mid baa seegtay wuxu ii odhan kari waaye inuu idhaahdo waa xoghayahaygii xaq buu leeyah inuu dhagaysto waxaa halkaasi ka dhacya gudoomiye xilka waad ka urursata waanad ku aarsatay maantana tii udambysa waadku amartaglys adxdaasba dushaaday saarayihin waxaan ogayn maalidhowet in aad lahayd marka dadkan aad mas-uuliyadeeda aad qaadeen baahidooda aad ogaan weydaan hooyada aanbalas la-aanta ugu dhimanaysa baadiyaha wadalaaantagu ansabiylaaanta ugu dhimanaysa inaad ku amartaaglaysaaad hadana tiadantoushashbaad ku maydhataan waxaan kusoo gebagabaynaaasheeko waaa li baryihii qaxootiyada nin baa haayad buu mas-uuligu ahaa dadka dadkii gaajaaddisha markaas malintii haayadii timiday markaasi buu ninkii u tirjumayabaa dadkii soo istaajiyey waxay soo qaateen baadaasadere kalluunka ayay soo qaateen markaasy yidhaahdeen bagaradaas waxna lagu siiya inta koru taageen intuu gaalkii u turjumay bu idi waxay leeyihiin ataa kalluunbayna siiyaan adiguna mard ma bulshadii baahideedii aad dareemi weydaan ayaatabtiio al samaysanaadldtuushbaad ku maydwaxaan ku moodayay nin mxaa bulshada u haey laakiin maanta waxaad ii cadaatay inaad tahay caailmeelaha alnmrlainmantbortgii